بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال ملكستو نغاني هانيسان هلكن انا واتلفشن كعالمي يونيفرسال استوديو كويا لا مغالا دا لندن وبرنامج غارة او كميدة برنامج دا اتكا داتان تلفشن كعالمي يونيفرسال استوديو لندن يعني دي كلا هاللي يعني محمد احمد حاج عقمدية برنامج كاننا واو كساب سنيا يقود هم با حالة دا دلك صوماليا waddanka Soomaaliya waxa uu yahay waddan kamid ah wadamada ku yaala ama dhaca geeska Afrika oo xurriyadiisa helay 1960-kii dawladda kala duwan ayaa isaga dambeeyay oo laba madaxweyne oo si dimuqraadiya loo doortay Allahu naxariistay Aadan Cabdulla Cusmaan iyo Allahu naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaake laakiin 1969-kii ayaa xukuumadii militariga ahayd ay xukunka la wareegtay iyadoo horseedka Allahu naxariistay General Maxamed Siyaad Barre kobiya la tan sano ayay xukumeen intii aan dagaalada sokeeyay dhicin iyo jabhaduhu sanadkii 1990-kii marka la fiiriyo hadaba 60-kii ilaa 90-kii oo dawladdu nimo ay jirtay 9 sano oo rayida iyo 20 sano oo military dad badan oo Soomaaliyeed ayaa tabanayay cadaalad darro iyo in xuquuqda ay ahayd kuwa la duudsiyay dadka qaarkood hadaba markii ay dagaaladu dhaceen culays xoog leh ayaa dalka Soomaaliya yimid taas oo dhacday in dawladda aan ay meeshii soo gashay kala dambeynina aanay jirin mar hadii ayadoo dawladda ay jirtay 60-kii ilaa 90-kii haddana tabasho badan ay jirtay dadka qaar ee Soomaaliyeed ee gobollada degmooyinka ku baahsan waxaa loo arkayay markii dawladnimadii meesha ka baxday 90-kii xaaladu inay sii xumaatay tan iyo 2000 intii la qabanayay shirkii carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabtay dagaal ayaa jiray iyo niman dagaal oogayaal ah oo iyagu ku baahsanaa dalka Soomaaliya kuwaas oo culaysyo badan keenay dad badanna halka ku dhinteen laakiin 2000 ayaa waxaa la yagleelay dawladdii ku meelgaarka ahayd ee madaxweyne Dr. Cabdiqaasim Salaad Xasan 4 sanadood kadib 2004-kii ayaa markale la isugu tagay ku meelgaar ayaa haddana la yagleelay waxaana madaxweyne loo doortay Allahu naxariistay Colonel Cabdullaahi Yuusuf Axmed haddana 2009 ayaa Jabuuti la isugu tagay dawlad ku meel gaara ayaa la yagleelay waxaana madaxweyne noqday mudane Sheikh Shariif Sheikh Axmed 2012 Muqdisho iyo Iskoola Boolisiyo ayaa lagu qabtay xaflad iyo weliba munaasabad doorasho ah oo markaas looga baxayo xilligii ku meel gaarka oo federaal la noqday 2012 bishii September waxaana madaxweyne noqday mudane Xasan Sheikh Maxamuud 4 sanadood iyo bilo markii ay qaadatay ayaa 8-dii bishii February 2017 waxaa la doortay mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wixii markaa ka dambeeyay ilaa iminka Farmaajo ayaa dalka madaxweyne ka ah ra'iisul wasaarena waxa uu magacaabay Xasan Cali Qayre inta badan waxaa dhici jirtay in ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxweyneyaashu ay isqariinaan markii dhowr bilood ama sanad iyo bar ay isla joogaan laakiin labadan iminka Farmaajo iyo Xasan Cali Qayre isma qaniinin ayaa dadku qabaan dad kalena waxay qabi karaan in ay isqariinsan yihiin laakiin sida Soomaalidu ay tiraahdo gambar gaaban la isugu fadhiyo laakiin arrin bannaanka taala ma aha marka hadaba la fiiriyo xilligan dalka Soomaaliya arrimihiisu way kala duwan yihiin waa xagga dhaqaalaha waa xagga siyaasadda waa xagga arrimaha bulshada Soomaaliya 2000 waxay ku heshiiday wax lagu tilmaamay inaysan xaq ahayn oo ay tahay xal laakiin cadaalad darro bannaanka taala ay tahay oo ah qabiil in wax lagu qaybsaday iyadoo aan dalka Soomaaliya la tirin dadka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku doodaan dadka ayaan ka badanahay laakiin kama badna sababta inta la isdiriyo lama oran gobolkaas intaas aad degto gobolkaasna intaas aad degta dad badan ayaa arkay dulmigii bilowday 2000 ilaa 2020 in lagu jiro waa 20 sanadood taasi waxa ay keentay marka la fiiriyo mansabka siyaasadeed madaxweynaha la doorto ra'iisul wasaaraha uu doorto kadibna baarlamaanka oo ka horeeya oo gudoomiyaha ku xigeena la doorto kadibna ra'iisul wasaaruhu wasiirro uu magacaabo iyo wasiir ku xigeena iyo wasiir dowlayaal kadib la magacaabo mareeyaal agaasimayaal kadib la magacaabo taliyaal marka la fiiriyo shaxdaas shax dadku ay jecel yihiin ma aha sababta waa shax ku salaysan qabiil iyo dangaara uma muuqato in dadka lagu soo xulay aqoon iyo karti laakiin dadka waxaa lagu soo xulay yaa taqaanaa maxaad sa taqaanaa sababtoo ah waxaa lagu heshiiyey ayaa waxay ahaayeen qabiil dad badan oo Soomaaliyeed ah waxay qabaan iyadoo weliba qabiil lagu heshiiyey in haddana qabaailka ay ku jiraan dad aqoon leh dad wadaniyiin ah
dad diinta yani ku dhaqma oo diinta siday u barteen yani waxa Allah awoodley oo faray fartoomay oo ah in dadka cadaalad loogu shaqeeyo haddii marka aanay cadaalad jirin oo qofku uusan aaminsanayn ee iimaankiisa iyo wanaagiisa iyo karaamadiisa haddaysan qofka wadaninimo ku jirin haddii qofku cilmiga maadiga aanu baran arrinkaasi ma qumana marka la fiiriyo mansabka guud ee mas'uuliyiinta ee dalka yani taasina 20 sanadood oo la soo dhaafay ayay Soomaaliya la degtay waxa la filayaa hadii laga baxay ku meel gaarkii ee la noqday federaal 2012kii ilaa maalinka maanta waa 8 sanadood in wax badan isbedelayaan oo xataa iyadoo qabiil wax lagu qaybsanayo la eego qabiilka ee gabadha ama wiilka wax bartay ee fiican wadaniga ah wax barasho kaliya ma wadaniga ah ee wanaagsan taalafteedu uma muuqato marka la fiiriyo shaxda baarlamaanka iminka ee dadka ku jira dad badan oo Soomaaliyeed marka aad la sheekaysatid emailada ay soo qoraan ama yacni baraha bulshada waxyaabaha ay ku soo gudbiyaan suluug xoog leh ayaa ka jira baarlamaanka dalka Soomaaliya taas oo loola jeedo aqoonta xildhibaanada baarlamaanku ay u leeyihiin inay yihiin sharci dejiyeyaashii dalka hay'addii mas'uulka ahayd hay'addii dadka ku jiraahay ay matalayeen dadka maxaa yeelay member of parliament oo xubinta baarlamaanka ama xildhibaanku wuxuu u dhexeeyaa halka uu ka soo jeedo iyo xukuumadda waa qof u adeega bulshada waa qof dhibka dadka la qaybsada dheeftara la qaybsada laakiin xildhibaanada Soomaaliya arrinka uma muuqdaan sababtoo ah dadka ay matalaan ama ay ka soo jeedaan maba yaqaaniin intooda badan ma aanay tagin dhulka ay ka soo jeedaan ka soo tag arrintaas marka la fiiriyo qaabka la isku xulay qofku waa dhiman karaa maalin ayuu dhashay maalin uu dhimanaya waxa dhici karta xildhibaan ayaa geeriyoonaya ama wasiir ayaa geeriyoonaya inta aan la aasin ayaa qabaailkii shan qof ama rag iyo dumara ay keenayaan oo ay leeyihiin qofkan qofkan ha lagu bedelo qofkii weli lama aasin taa marka waxay ku tusinaysaa in danta la leeyahay aanay ahayn ee dan guud ee Soomaaliyeed oo ay tahay arrin qabiil iyo waxaan loo baahnayn waxyaabaha la soo qaadan kara waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta marka la fiiriyo dowladihii hore ee rayidka 60-kii ka bilow ilaa dowladdii militariga ahayd ee wasiirada xildhibaanada waxay u muuqdeen ee dad tabar kastaaba ha jirto dhaliil kastaa ha jirto dalkii dadka u adeegaya laakiin iminka mas'uuliyiinta shaxda marka la fiiriyo agaasimayaasha maareeyayaasha taliyayaasha marka la fiiriyo xildhibaanada wasiirada wasiirku xigeenada wasiirada dowladayaasha waxay u muuqdaan ama ku jira xubno badan oo ganacsata oo dantooda ku ilaashada jagada ay hayaan taasina arrin quman maaha marka la fiiriyo xagga ciidamada dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay karti iyo awood uu soo maray xagga ciidamada weli dadkii way jiraan oo hardu qoobaan dadkii saraakiisha saraakiil xigeenka alif liida dabliida laakiin dad kale ayaa jira oo diyaarsan waxaad moodaa in qaabka xulitaanka ciidamada laftiisu weli arrintiisu ay qabiil tahay waxaan salka loo dhigin taliyaasha ciidamada waxaad ka soo qaadaa nin aqoon leh oo taliya ciidan ayaa maanta la magacaabayaa 6 bilood markuu jagada hayo waa la bedelayaa 6 bilood taliyahaasi muxuu ku qaban karaa nin kaloo cusub ayaa imanaya aqoon kasta uu leeyahay halkii ayuu ka soo bilaabayaa arrinka kale ee jira waxa uu yahay qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu sarkaal sare noqdo 2 xidigle kabtan gaashaanle gaashaanle dhexe aaway saraakiishii dadkii ka hooseeyey alif liidi aaway dabliidi aaway aaway isbatoorayaashii waxaasoo dhan meesha way ka maqan yihiin marka la fiiriyo dhinaca amniga sugudiisa waxaa la rabaa taliyaha marka laga bilaabo ilaa unuga ugu dambeeya in ay dad iska warqaba yihiin oo nidaam iyo kala dambeyna waxaa dhici karta inaysan isla socon ama aanay isaqoonin arrintaas lafteeda culayskeeda ayay iska leedahay ee dhinaca cadaaladda dad badan ayaa cabasho muujiya oo maxkamadaha barnaamijyo halkan aan ka sii deynay ayay dadku noogu sheegeen iyagoo jooga Muqdisho ama gobollada in markay doonayaan inay maxkamad tagaan inay qasab tahay in iyagoo shakisan oo walwalsan ay tagaan nin ka mid a dadkii nala hadlay ee Universal TV Life injineer Soomaaliyeed buu ahaa waxa uu yidhi maxkamadda ayaan tegay markii aan maxkamadda tegay waxaan ugu tegay garsoorihii oo dhinaciisa uu fadhiyo ninkii dacwaddu igala dhexaysay kadib waa iska soo laabtay yidhi sababtoo aniga ninkaasi isku meel arrinkeennu kuma dhammaanayo yacni arrimahaasi waa arrimaha aan dadka ka aragnay iyo Universal TV waxaa jira dad mas'uuliyiina oo markay hadlayaan mas'uuliyad darro ay ka muuqato hadalkooda waxaan tusaale u soo qaadan karnaa wasiirka warfaafinta ee dalka Soomaaliya iminka ayaa waxaa warbaahinta lagu baahiyay isagoo yidhi dowladda Soomaaliyeed waxay u aqoonsantaa qof kasta oo dhintaa inuu u dhintay cudurka coronaviruska weliba wuu ku celiyo 2 jeer arrintaasu arrin quman maaha waa arrin aan wanaagsanayn maxaa yeelay dadka Soomaaliya ku dhimanaya kulligood coronavirus uma aanay dhiman dad ayaa hore u jiranaa cudurro kala duwan ayay qabeen ee dad ayaa shil ku dhiman kara dad ayaa si kale ku dhiman kara laakiin haddii la yiraahdo dowladdeennu waxay u aqoonsan tahay in qofkii dhinta wixii maanta ka dambeeya oo u dhintay cudurka coronaviruska macnaheedu waxa weeye wasiirkaasi dowladda ayuu matalaha u hadlayaa annaga ma aana arkin wasiirkii oo tallaabo laga qaaday ama raalligelin ka bixiyey ama la yiri hadalkii wasiirku waa u khaldanaa
waxaa jira mas-uuliyiin badan oo qaabab noocaasiya iyo qaabab kale u hadasha oo iyaga laftooda aan ka hadlin. Arrimaha iminka taagan ee waxaa ka mid ah in dowladda lagu eedeeyo inaysan ka hadlin haddii arrimo ay dhacaan oo ay ka gaabsato. Bilmatal, heshiisyo ayaa la soo gelayaa, heshiisyada la soo galo lama caddeeyo. ee Universal TV studio iminka aan fadhiyo ayaan waraysi barnaamij dood wadaaga kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxaan weydiiyey dadka Soomaaliyeed waxay qabaan heshiisyada aad soo gashaan in aadnan faahfaahin oo ay u arkaan inaad wax qarinaysaan. Walow isagu uu difaacay arrintaasi weli waa arrin taagan oo guuxa dadka Soomaaliyeed waxa waaye heshiisyada dibadda lagu soo galo lama caddeeyo, lama faahfaahiyo, lama sheego. Haddii aan la sheegin oo aan la faahfaahinna, mugdi ayaa jira ama wax ayaa qarsoon. ee arrimihii badda Soomaaliya dhowr jeer ayaa dib loo dhigay. Dabcan shaqadaas waxaa iska leh maxkamadda cadaaladda ee magaalada Hague, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa mar walba inay dadka la socodsiiso tallaabo kasta oo la qaado oo mas-uuliyiinta weliba sare sida madaxweynaha, sida ra-iisul wasaaraha in munaasabad la qabto, warbaahinta lala hadlo si dadku ay u arkaan inay arrintaasi tahay arrin jirta oo go'aankeedu uu kaa yahay. dhacdooyinka kale ee dhaca waxaa ka mid a eed la soo jeediyey oo ah in ciidamada dowladda Soomaaliya rag ka tirsanay ay ku dileen dhakhaatiir degmada Balca Tuulo ka tirsan ee Gololey. dabcan madaxweynuhu kama hadlin, ra-iisul wasaaruhu kama hadlin, waxaynu aragnay warbixin taliyaha ciidamada ee jananka ugu sarreeya oo sheegay inaysan ciidamada militariga Soomaaliya ka dambeynin. Laakiin dadku waxay filayeen in dowladdu ay ka tacsiyeyso maadaama rag takhaatiira la dilay xagga ra-iisul wasaaraha, xagga madaxweynaha ama wasiirka gaashaandhigga oo kale. Laakiin arrintaas iyada lafteeda lama arkin. waxaa jira warbixino sheegaya dadka qaar inay qabaan fikir ah in xagga nabadgelyada sidii la rabay aanay ahayn marka la fiiriyo wadooyinka qaar ee magaalada marka laga baxo dadka lacag laga qaado. Dabcan dadka lacagta qaadaya dad Soomaaliyeed waaye, mana aha dadkii dowladda, dadka canshuurahana maaha, waa dad iskood isbaara u dhigtay. Maxaa dadkaas wax looga qabo waaye ayay dadka qabaan. arrimahaasi oo dhani daawadayaal waa arrimo jira oo taagan, culaysyo badan ayaa jira, waxyaabo badan ayaa jira oo isdhex yaacaya. Taas lafteeda annagu ma xaqiijin karno waxyaabo badan universal ahaan, laakiin in dadka lala wadaagaa waa lagama maarmaan wixii markaa soo baxa ee jira. fikirkaaga ka dhiiba sidaad u aragtid xaaladda iminka iyo dalka Soomaaliya. laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. halo, asalaamu calaykum. waa hagaag daawadayaal, Universal TV studio ku yaala London ayaad si toosa u dheehanaysaan oo xaaladda dalka Soomaaliya oo runtii ay tahay. ha, asalaamu calaykum. halo, halo, asalaamu calaykum. waa hagaag daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga ee Universal. waxaan codsanaynaa in telefoonkaaga markaad ka hadlaysid TV-gaagu uu gaabto si aad fikirkaaga uga dhiibatid guud ahaanba arrimaha jiri kara. daawadayaal, dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan madaxda Soomaaliyeed ama heer qaran ama heer gobol in ay yihiin dad aan dalka iyo dadka u danaynin oo iyagu danahooda fiirsanaya. laynkaa telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. xagga ma dhigo, waan ku salaamay. aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal. magacaaga halkaad joogtid? walaal, waxaan joogaa Baladweyne, gobolka Hiiraan, Baladweyne. magacayga waa Cabdiqaadir Ibraahim. soo dhawow Cabdiqaadir, seed u aragtaa barnaamijkan arrimaha Soomaaliya aan uga hadlayna walaal? barnaamijkaas walaalo waxaan u arkaa horta barnaamijka waa barnaamij aad u wanaagsan. ma fahantay? aad iyo aad. TV-gaujeedid maaragtay ahayo. ha, TV-ga gaabi walaal, TV-ga gaabi fadlan. waxaan u arkaa dadku isku rayi maaha, ma garatay? aad iyo aad, TV-gaaga gaabi walaal. okay, horta dadku isku rayi maahan, dad kale isku hadal maahan. marka qof kastaba garaad ayuu leeyahay inuu hadlana wuu rabaa, ma fahantay? haya, adiga hadal, garaadkaaga muxuu yahay adiga? aniga barnaamijkayga waxaa waaya walaal, dadka sideedaba u jeedid adduunka, qof kastu anada igaga rabtaa inaa i weydiiso soomaahan. ha, saasaad ii soo wacdaan, dabcan aan filaya. okay, aniga ra-yigayga haddaan ka hadlo waxay tahay inaa maaragtay laisku yimaado oo maaragtay waagaag waa ka gudbayaa telefoonka iyo TV-ga ayaa isugu xiran saaxiibkay Baladweyne. walaalayaal, TV-ga hala gaabiya fadlan. laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. aad baa idiin salaamayaa Universal TV iyo gaar ahaan wariya cagbadhiga. ha, soo dhawo walaal, seed u aragtaa xaalka Soomaaliya iminka? wallaahi niyahow, arrimaha aad bay isugu qasan yihiin, cid la aaminana way adag tahay, hadday tahay mucaarad iyo hadday tahay muxaafad. dalkana wuxuu kusii socdaa sidaas leeyahay macnaha dhan oo qaldan. waxaana loo baahan yahay marka hore in ay siyaasiyiinta oo dalka horkacay inay isku yimaadaan, wada fadhiistaan,
waxa dib iyo dhaawacna laga wada hadlo wixii faa'iidana laga wada hadlo suuqa shabakadda wahagaag adiga labadaba waa dhaliilaysaa mucaaradka iyo maxaafadka waa dhaliilaysaa labadoodaba isku dhaliil miya arrinkaas waa sidee kala dhaliil badnaadaan laakiin labadaba dhaliil way leeyihiin mucaaradka haddii arbaa inay wax saxaan qaab loo saxaa jirto maxaafadka haddii arbaa inay wax saxaan qaab loo saxaa jirto annaga waxaa ku noolnaa qurbaha waxaanu aragnaa siyaasiyiin isu tura markii dalka arrintiisa timaado markii shacabka arrintiisa timaado laak annaga siyaasiyiinteenna uma arko in ay yihiin dad ka fikiraya shacabka iyo dalba midnaba macnaheeda waxaad u jeedaa danahoodii ka fakaraan haa marka hore waa dantoodii kadibna waxaa waaye waxay dalka ee ka qaban karaan inay ka qabtaan oo keliya ma fahmi aadan ku fahmay aadan umaadsantaa arrinta kale ku darsado haye arrinta kale oo macnaha dhakhaatiirta lagu laayayna waa sida aa u sheegtay waa arrin aad iyo aad u qaldan in la diyo 8 dhakhtar ah misena uusan ka hadlin ninka ugu sareeya dalka iyo ku-xigeenkiisa waa farmaajo khayre waa arrin aad macnaha u dhibaatada ule ma fahmi aad baan ku fahmay aad baa umaadsan laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waagaag daawadayaal waa telefishinka caalamiga universal studio ku yaala london iyo barnaamijka arrimaha soomaaliya iyo xaaladda dalka soomaaliya isqabqabsiga markasta ay isqabsanayaan madaxda sare ee dalka iyo maamul goboleedyadu dani uguma jirto bulshada soomaaliyeed heer gobol iyo weliba heer qaran intaba arrintaasina waa muhiim waa lagama maarmaan laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hallo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam soo dhowow walaal magacaaga halkaa joogtid walaal waan dhowahay waxaan joogaa kismaayo ayaan joogaa soo dhowow adoo kismaayo jooga maxaad odhan lahayd bar xaaladda soomaaliya ma la socotaa mise arrimo kaleaad mashquul ku taha walaal haa walaal waan la socdaa horta dalkan cid la aamino ma jirto ma garataa cagamalayda waa gartay dad kulligood waa la ma aamini karo kulligood ma la aamini karaa dad badadkeena gatay oo maaragtay qadiyaddeena gabarayo oo horumar aan rabin oo maaragtay waxa waaye walaalow oo maaragtay oo soomaaliya inay isku qaribaan ugu talagala waaye ma garatay aad baan u gartay marka maxaa la iskaga qaban laayaa aawo dadkii soomaaliyeed xaggee bay aadeen xaggee bay ku hallaabeen xaggee bay ku lumeen dadka soomaaliyeed walaalow way joogaan marka dadkana sideedaba inay isku imaadaan oo maaragtay wadajir aad iyo aad buu mahadsan yahay kismaayo ayuu joogaa xaalku ma qumana ayuu yidhi laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hallo asalaamu calaykum calaykum asalaam soo dhowow walaal magacaagii halkaa joogtid aniga magacaygu waa iftaax daahir xaaji xasan haye xaggee norway soo dhowow see u aragtaa xaalka soomaaliya ma la socotaa si fiican baan ula socdaa xaaladda soomaaliya haye waxaan anigu aaminsanahay in dowladda hadda dalka ka talisa inay jid fiican haysto dalkuna intii ay qabteen wax badan iska bedeleen maxaad ku cadayn kartaa maxaad ku cadayn kartaa tallaabooyinkay qaadeen oo ah caasimadii hadda dalka soomaaliyeed hadda ad eegtid waxaad moodaa inay soo noolaanayso oo dhismayaasha socda iyo hawsha socota waagii hore musuqmaasuq badan ayaa dalka lagaga caban jiray in la sameeyo laakiin haddaan kaa dhexgalo raalli ahow adoo norway jooga caasimaddu way dhismaysaa waa run dadka shakhsiyaadka ayaa dhisaya caasimadda qof walba isagaa hotel dhisanaya isagaa dhisanaya dukaan beecmushtarkiisa isagaa samaysanaya taas dadka ay u gaar tahay miyaanay ahayn sidaa mise dowladdaa iska leh maya dowladdu waxa aan ka hadlay dhismaha ay samaynaysaa waxa weeye waa meesha dhulkii dowladdu ku shaqayn lahayd hadday bangiyo ahaan lahayd hadday ahaan lahayd dhismayaashii dowladda oo dib u soo noqonaya waxaan ognahay stadiumkii weynaa ee kubadda lagu ciyaari jiray oo maanta sida u eeg yahay aad la yaabaysid dalkii wax badan bay ka qabteen marka la eego 24 saac wasiirka maaliyaddu warbixin buuxda oo waafiya buu dadka lasoo hor istaagaa anigu waxaan isleeyahay dalka soomaaliya haddii sida nimankani ay u shaqaynayaan loo sii shaqeeyo ama iyagu ha joogo muhiim ma aha inay iyagu hadda joogaan in doorasho dhacdo markay doorashadu dhacdo sida raggani u shaqaynayaan haddii iyaga ay helaanna ay saa usii shaqeeyaan cidda kale imaanaysaana inay sida nimankani u shaqaynayaan oo kale u shaqeeyaan ama si kasii fiican dalkuna inuu soo nabaddiisa hagaagaysa muqdisho waxaan ognahay waxyaabaan ku ammaanayno nimanka waxa weeye hadda joogaa
madaxdu way wada shaqaynaysaa dalkii waxaad moodaa nabadgelyo caasimadu haday nabadgelyo hesho dalka oo dhanna nabadgelyo noqonaya dowladnimaduna way soo noqonaysaa aad baad u mahadsan tahay adigoo Norway jooga oo ku mahadcelinaya laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum calaykum asalaam soo dhow walaal magacaaga halkaa joogtid walaal waxaa layiraahdaa barqad jaama west london soo dhow barqad jaama xaaladda soomaaliya ka waran walaal walaal xaaladeedu waxa weeye nin jira boqol kuu talisay maraysa arrinta soomaaliya waa gartay shacbigana meeshay ku burbureen qalbigoodii iyo wax kasta dadkeena qurbaha jooga maalin kasta t v waxaa laga wareysanayaa nin aad mashuul u qalmin oo agti garaynaya inuu mas-uul yahay uu dadka soomaaliyeed mas-uul ka yahay waagaag maxaa marka lagu xallin karaa maxaa haddii ay dhibaato jirto iyo boqol u talisa nimbuka goormay caafimaadayaanay kula tahay waxay caafimaadayaan horta fikirkan hadda ay soomaalida ay ku shaqaysay ay dowladda dhexe ay hadda ku shaqaysa federalismka ah iyo four point five waxaan meeshay noogu yimaadeen lagama dhaqaano four point five xasan sheekh kusoo shaqeeyey four point five labaatan sano maraya iminka ha ilaa waxaas meesha laga saaro oo ninta xoro kasta intuu meesha soo fadhiiso uu leeyahay four point five aan ku imid ha ilaa waxaas meesha ay ka baxaan wax hagaagaya soomaali haba yaraa federaalkaana waa wax dadka lagu lugoynayo maahane maalin kasteeta ninbaa wuxuu ku leeyahay meelaa madaxweyne ka ahay boqol madaxweyne meesha ay leedahay aad iyo aad madaxweyne soomaali leeha lagu daba faylo laayi aad baan kugu mahadcelinayaa barqad adigoo jooga galbeedka london laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo halo asalaamu calaykum ha walaal ha t v-ga gaabi walaal t v-ga gaabi see tahay halo aad bay waa fiicanahay codkaaga kor u qaad walaal magacaaga ii sheegi halkaad joogtid waxaan joogaa ismaayo haya soo dhowow see u aragtaa xaaladda soomaaliya iminka ma la socotaa adiga ha haa waan la socdaa walaal arrimaha soomaaliya ha wax badan baan ka ogahay waxaan joogaa ismaayo haya haya ii sheeg maxaad ka ogtahay see wax yihiin niyow horta madaxdan hadda jirta dalka ku jirta qaabka wax u maamulaa horta waa qaab ani ahaan shaksiyan marka u fiiriya aan la dhacay iyo arrimahay wadaan horta qofka bilaadanka muku madax yahay khalad uu geli karaa oo micnihii qof bilaadan qof kasta bilaadanka suu qaldama marka waa aragtay ciidamada dalka loo dhisay si laftirkeeda say u dhismayso maamulgaleyada laftirkooda maamulgaleyada kamid oo ay dowladda gacanta ku hayso marka waxaa jira arrimo fara badan oo hadda dalka macnihii soo wado oo ay soo cusboonaysiiyeen oo waagi hore jiri jirin wahagaag halkaa ii jooji halkaa ii jooji adiga hadda kismaaya joogtaa soo ma maamul goboleedka jubbaland axmed maxamed islaan iyo dowladda dhexe xiriirkooda ma fiicna adigana waxaad tiri wax walba waa okay sidee isu qabanaysaa fiiri macnihi waxay ku xirantahay mataqaanaa hadda caadiyan markii laga hadlayo awood hadda macnihi awood oo malaha intuu intumaa soo duulo ciidamadii isu keeno oo inta isuu imaado oo macnihi wax kharibo awooddaas uu leeyahay laakiin macnihii shacabkii baa ku dhammaanaya dee dan uguma jirta laakiin inuu ayar ayar wax u qab laakiin khilaaf inuu jira maogtahay inuu khilaaf jira maogtahay ya khilaaf inuu jira maogtahay waa ogahaa khilaaf inuu jiro waa ogahay magaalada aad joogtid odayaasheedu weli intay isu yimaadeen khilaafkaas in la xaliyo labada dhinac ma ka aragtay may kama arkin ma jirto maxay ku mashquulsan yihiin laakiin dadka kuma wada qanacsan inay macnihii xiriirka hadda oo xiriir yahay si go-an oo lagu kala tegay dadka kuma wada qanacsano laakiin waxaa laayahay keli un waqtigii fahamkii iyo sidii loo maarayn lahaa keli macnihi aad baa u mahadsan tahay adigoo jooga kismaayo gobolka jubbada hoose waa kuu mahadcelinaya laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaal weli waa telefishinka caalamiga universal studia ku yaala london asalaamu calaykum walaal waalaykum asalaam waraxmatullah ha t v-ga gaabi magacaaga halkaa joogta walaal walaal sijaan jooga haya soo dhowow ma la socotaa barnaamijka ha wala saasiix maasa walaalo
هاي سيداد واركتا حالك الصومالي يا ديقا مس الشقه كوماني ما حد جوكتا ملكة حالك الصومالي ونصع ونية ونصع حالك الصومالي أنا قاد بلسي عن ياي ما لحنا نهدد جوكتا وي أنا وحيرسي وحيلقوا منك إنا بطري صحرا هايان إذا ما دي بي ديسان وحي ديسان دقالي دلكي دقالي بي ديبسو عليين مركا أمني وحيلقوا منك إنا صومالي أي بطري صحرا هايان أنا نهضي يا أركا أديك غورما كوكودة ميسي صومالي هذا وانتو ضلتوا وحوك خلدنا كرائع الدولة عالم كواوين وحكة ثوار تيو الدمية ويكدع عام وخلدية ويكدع عام لكن واحد دب الله صحة وقت لا شعب كوي وضدو ويو وطشلان دب الله صحة مقرد أدياد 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 مركنية وحنا هلا مرة لو ما تذكروا ضلك وعطل صبر برصد وصنو صبر برصنا مرك وحوبة هي وقت دار هنا السيو إني معني الله اللي سكبه وقاطو إني ضلك هذا الشعب كان إيه سياسيين تاني وحنا قلنا غبنين كاستماشي كريح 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 عنا وحنا وحمسح هاي مقرد aad baan ku fahmay aad baad u mahadsantahay ka qaybgalka barnaamijka iyo sida aragtidaada aad u liibatay daadi oo daawadayaasha kamida linka kale ee telefoonka salaam aleekum raxmatullahi barakaatu agwadiye ha setay waan salaamaya aad iyo aad mid la mid ah magaca galka joogtid aleeyde boorme waa ku soo dhaweynayaa sidaad u aragtaa xagga Soomaaliya xaalkeeda ma la socotaa ha wal la socdaa haye maxaad oran lahayd markaa waxaan odhan lahaa nimanka mucaaradka ee dowladda loo ahay hawa ku maqlaya halo ha nimanka mucaaradka nimanka mucaaradkaba ay tiri nimanka mucaaradka ee shiray u nati nimanka qabtay haddana ku soo noqday waxba uma hayaan dadka sideed ku ogaan kartaa adiga boorama joogtaa maadaa adiga la socda arrimaha ma la socotaa aniga goor walba la socda meesha haye ma dhici kartaa waxyaabaha mucaaradku uu sheegayo ama uu tabanayo inay wax ka jiraan mise waxaad leedahay waxaas waa been wax la sixi karaa ha marka dowladda jirta la arrimaheeda la tasriyo waa gartay kii kursiga joogay wuu islaalinayaan zimdaarigii madaxweynihii kursi joogay ilaashanayaan ta soomaalileedahay way dhammaatay qoladaad iminka mucaaradkiina waagaag aad baad u mahadsantahay adigoo jooga boorama waa kuu mahad celinaya barnaamijkana daawanaya ka qayb galay laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan kuu soo dhaweynaya magacaaga halkaa joogtid magacaygu waa ilyaas abiid axmed waxaan joogaa degmada kuli guleed ee ka tirsan gobolka faafan deegaanka soomaaliya ethiopia si fiican baan kuu soo dhaweynaya arrimaha soomaaliya waad la socotaa soomaha adoo halkaa jooga maxaad ka oran lahayd xaalka maanta soomaaliya ka jira waxaan ahdi aad u soo dhaweynaya boqolkiiba boqol madaxda sare ee dowladda soomaaliya waa gartay waxqaba daran bayna ku tallaabsadeen intii ay xilka hayeen waa gartay waxyaabaha qabdala ah kamida daynashiin laynagu lahaa oo laynaga casiyey ciidamada oo ay dhiseen arrimihii bulshada oo ay intii karaankooda ay ka qabteen ma malaynayo niman iyaga dhaaba inuu dalka soo maray wahagaag marka la fiiriyo adigu labada nin ayaad sheegtay oo ka go-ay waan ka xumahay waxay ahayd inaan sii sheekaysano laakiin mar kale ayuu igu soo laaban doonaa weli daawadayaal waa telefishinka universal studio london iyo barnaamijka xaaladda soomaaliya laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan kuu soo dhaweynayaa magacaaga halkaa joogtid soo dhowow magaalada muqdisho joogtaa xaalka soomaaliya xaruntii laga maamulaya joogtaa ii waran sidee fikirkaagu yahay xaaladda soomaaliya adoo ka hadlaya
walaal xagma dhiga aad baan kuu salaamayaa. Horta aad baan hadalladaada u daawadaa. Intaa kadib markaan xalka Soomaaliya ka hadlo, waxaan la wada soconaa dowladdan hadda jirto inay dadaal dheer iyo arrimo badan u gashay siday ciidankeeda u dhisaneen. Balna marka koowaad oo laga hadlayo xasilintiisa waa in ciidankiisa la dhisaa. Waa gartay. Marka aniga waxaan markaa fikirkayga ka dhiibto qabaa dowladdan waa dadaashay hadda jirto, inkastoo dowladihii ka horreeyadana soo dadaaleen xalka Soomaaliya uu degan yahay magaalada Muqdishoan joogaa, shalay baa ugu dambeysay daraa tasbiya ugu dambeysay madaxweynuhu wuu hadlay, wuu furay ninka kala fadhiga uu hadlay, waa ninka la yiraahdo ma xumayn oo dad isla shaqaynayo isla joogo isla nidaamku iyo deganaayo ahaa. Waa gartay. Marka maasha allah wax barabaleem uma jiraan, dalku waa degan yahay, in nala soo laabtana waa rajeynaynaa, caasimadana inaan ummadda dhan ay caasimad u tahay inay kusoo dhawaadaan waa rajeynaynaa. Wixii qabyaalada iyo wixii adiga ummadda ku dhex jirana ilaahay magaca ayaan leeyahay wax yar. Waxgaag aad buu mahadsan yahay. Magaalada Muqdisho ayuu joogaa isagoo ducaynaya ayuu ka go-ay. Dabcan waa nin dhallinyara oo xoogaale intii karaankiisa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Cagta aniga ma ina hadlaysaa? Ha, adoon kula hadlaya. Soo dhowo, magacaaga halkaad joogtid? Thank you. Waxaan joogaa Bristol. Haye. Magacayga waxaa la yidhahdaa Nafiso. Haye. Waxaan rabaa dadku waxaa iskaga qaldan. Dadku waxba iskaga qaldanaa tiri. Waxaa dadka Soomaaliya ka shaki arrimaha Soomaaliya iyo bulshada. Haye. Muqdisho waxaa ka imaaday laba bilood ka hor. Ayaad ka timid Muqdisho? marka dadkameeshiisiga ka hadlaya maanta dhan waan dhegaysanayo, weligood inayna Muqdisho araga laga yaabma ayna tegin. Haye. TV Soomaaliya isagoo jooga ka hadli kara malahan arrimaha farmaajo iyo dowladda Soomaaliya. TV maxaa tiri walaal? TV-yada fursa ah kama hadli karaan dowladda Soomaaliya, waxay rabaan wadigooda kama dhiiban karaan. Universal TV oo hadda aan kala hadlayo xafiiskiisa Muqdisho wararka jiro dhan wuu sheegaa ama dowladda ha dhibto ama yaanay dhimin, arrintaa ma la socotaa? Ayna waa ogah, laakiin ilaha ay dowladda leedahay kama hadli kara TV. Waa gartay. Social media ayaanka Facebooka ayaa ammaan farmaajo iyo xulafadiisa. Waa gartay. Soomaaliya xuri ahaa jirta hadda sheekh mutalacay ee lagu mudaaharaado wuxuu dhihi jiray dalkayga xornimooga gaaro haddiiba laygu mudaaharaaday. Waa gartay. Farmaajo ma owaadiyo in inta la caayo uu qoslo. Adiga xamar markaad joogtay maxaa aragtay dhowrsho fasir bal, maadaama telefoonka uusan kugu soconoo uu yahay qiyaastii adoo UK jooga, maxaad soo aragtay adiga adoo Nafiso Muqdisho markaad joogtay? Si saraaxad la u hadal, maxaad soo aragtay? Waxaan soo arkay waxay tahay markaad tiraad farmaajo wuxuu yahay aamus dowladdii aan noo soo galaysay, maxay ahayd kuwi nisa noo soo galaysay nisa waa ayaan ku dhahay dowladda lama mucaaradi karo. Haye. Maya nisa dadka qoorta ka goynay, marka dadka Soomaaliya sharaab oo maldahana loo keenay. Waa gartay. Farmaajo shalay daraayto markii lagu mudaaharaaday baarlamaanka, ninkii markuu la hadlay uu yiri ninka firimbiga wato banaanka loo saaray inuu madaxweyne waxaas ku hadlo qaad. Waa gartay. Wuu qaldan yahay. Hata sheekh isagoo jooga Maraykanka lagu mudaaharaado, markaasuu yiri hadduuba mudaaharaad jiro yiri inay dowladnimada cadda ahaa huban u dhahay. Waa gartay. Dadka inay kala aqoonsadaan aa la rabaa shalay iyo maanta. Dalkaana farmaajo ma dhisin hortiisa. Aad iyo aad. Marka adiga xagga amniga waxaad leedahay xeerada barakacyaash dadka inta laga soo aruuriya leer maqaalka Muqdisho ka hadlay farmaajo wax in la taageeraa. Taas ma caddayn karno. Waxaan ka joognaa UK, laakiin waxaan kaa rabaa adiga ma waxaad leedahay haba yaraatee dowladdani intii ay jirtay 2017 February markii la doortay ra-iisul wasaarahana la magacaabay wax la qabtay haba yaraatee ma jirta maad leedahay? Dowladdan burburis iyo ammaan iskula baxday. Burburis inay dalka burburiso, maamul goboleedyadii la dagaasho. Aad iyo aad. Fikirkaaga ugu dambeeya muxuu yahay Nafiso? Dowlad wax qabataani uma jeedo, dowlad burbur unba ujeeda iyo diktatori. Fikirkaaga ugu dambeeya soo gudbi marka, dad badan baa ku dhegeysanaya. Ayna waa diktatori farmaajo, diktatori ma in lagu ammaanana sharaf laguma qaato. Qurbajoogo dhanaaba waxaa bac ku xirantahay, marka qurbajoogo ahaa qorax joog muusan ahayn ee bacdaha iska furmar maajo dadku waa la cayo waana lala kastama. Aad iyo aad aad u mahadsantaa Nafiso, aragtidaada ayaa ka hadashay. Waa kusoo dhaweyneynaa Universal TV Studio London iyo barnaamijka arrimaha Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته حق مدينة وقسلام. أدبن كوسو دويني ولا المقعة قال كا شوكتت. أنا مقعة سيد أحمد على الدحا وحن شوكا فرنسا. هاي سودو سيداد واركتا أرمها الصومالي يحالك. وعندك هاي أورت حقيقة أرمها الصومالي وحن واركا حالدا ما أنت ودك إنه كوسو ويني هاي ميد عن قروح بنين. واقرتي. والله ميدا waxaan ku qiyaasi karaa 2007 ila 2008 waqtigaas uu bisaan ku suqnayn haye wana sababayn haya sababta uu sababayn haya waxa weeye waqtigan iyo waqtigan horti kumil garki sidaa ugu haa walaga baxay madaxweyne farmaajo shalay markii la doorinayay waxa loo dhiibay doorashadii hore ka duwan bukuul yimid number 1 horta waa macneynayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa saxanku cidda been uma sheego madaxweyne farmaajo sababii uu ku yimid shalayna lagu doortay dadka dhan ay ku taageerayeen waxay ahayd wadaniyad iyo inuu dadkani wax ka bedeli doono cadaalad samayn doono dib u xoreyn ka samayn doono faragelinta tirada badan ee wadamada deriskeena ay ku hayaana uu ka bedeli doono. Number 1 wuxuu sameeyay waa madaxweynihii ugu horeeyay oo qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed intuu Muqdisho ka dhiibo qadsaawada ka dhigay buu noqday. Number 2 wuxuu noqday madaxweynihii 4 sano ku dhawaadka uu joogo aan guli bada aan ka hadlin. Number 3 wuxuu noqday madaxweynihii aan ka hadlin Itoobiya faragelinta ay ku hayso oo cad ee muuqata sida gobolka Gedo ay ku hayso koonfur galbeed macnaa waxa ay ku sameysay oo waliba intii uu koonfur galbeed dhibaatooyinkii ka dhacday goos markuu ka degay wuxuu yiri waxa doorasho waxa ka dhacday xor iyo xalaal oo cadaalada ayuu dhig islaam uu ku daatay waa gartay marka waxaan dhigi karnaa madaxweyne farmaajo wuxuu noqday sahankii ciidda beenta u soo sheegay sida sirteen marka waxaan ka cabsanaayaa inuu door in ay Soomaali even haddii doorasho ay ka dhacdo doorashadaas ay ka dhacdo ay noqoto mid aan xor iyo xalaal aan ahayn haddana Soomaalidu qabiilkii la islahaa maalinba maanta ka dambeysay ay ka sii gudbaysaa in ay dib ay ugu noqoto aada u mahadsan tahay tan qabiilka hadda waxaa lagu joogaa baarlamaan iyo dowlad ay ku dhisan tahay kulli qabiil waaye 4.5 baa lagu fadhiyaa taa muran kama taagna qabiilkuna waa u shaqeynaya Soomaaliya awalna way jeclaa jirtay haddana iyadaaba ku heshiiso waxay tiri xaq maahana xal weeyaan marka maxaa isleedaa see looga bixi karaa taasa isleeda qabiilkaas run ahaantii horta shalay waa sax oo macnaha xal ma ahayn laakiin xaq ma ahayn laakiin xal buu ahaa waana laga sii baxay marba marka ka sii dambaysa waayo dadka qabiilku way soo nacayeen isdil tira badan kama soo socon Soomaaliya waa la isdhex marahay laakiin maanta waxa ka socda wacyigii ka bedelay tusaale ahaan raalli aan ku siiyo oo raalli waqti baan ku siiyay su'aasheeda imaadan fahmin arrinka lagu joogo iminka dowladnimada ayaa qabiil ku dhisan baan ku leeyahay maaha dad dagaalamaya waxaan ku jiraa arrinka maanta lagu jooga qabiila arrinka lagu jooga ayaa qabiila baarlamaankii waa qabiil dawladdu qabiil bay ku dhisan tahay wasiirada marka la magacaabo aqoon lagu magacaabo waa qabiil ma fahamta af Soomaaliga yes ha waxa taas loo gudbi karaa waxa weey qaabka loo yimid 4.5 in la bedelo see waragta arrintaas walaal waqti haadir kan group kan farmaajo maanta group-kii bedeli lahaa macnaa qabiilka in laga bedelo ma ahna ku dhacay sababtana waan ku sheegayayo tusaalaha ugu fudud aan ku siinayo waxa weeye yaani hadii ay ka dhici lahay hadii uu farmaajo xilligi taabid ee gobolka Banaadir oo dawladdu meesha kaliya ay ka talisay ay tahay waqtigii taabid hadii golo deegaanka uu u ololeynayay ay suurta gelaa u farmaajo dhawrka ka riixi lahaa Soomaaliya waxa ay noqon lahayd macna kuwa ka baxa 4.5 tusaale dad kale igu jira laynka waa maadsan tahay salaamaya ay raalaho laynka kale ee telefoonka salaam aleikum waraxmatullahi wabarakaatu halo salaam aleikum halo salaam aleikum waagaag daawad yaa salaam aleikum digamay maqasha ha aad baan ku maqlaa magacaaga halka joogto walaalo halo aagma digamaga guuleed baan dhahay kacayaan joogaa soo dhawow guuleed galkacay joogta xaaladda Soomaaliya ka waran adigoo galkacay jooga aad baa ula soconaa haqiiqada wallahi markii la fiiriyo
wadanka waxa ka jira waxa wadanka waxa ka jira anigu maanta baarlamaanka wixii ka dhacay baa marag nooga aha mhm code waa code farmaata aniga waxa ila taad oo aburun shacabka iyo siyaasiyinta ku hayo waa gartay haguulad telefoonka igala soo walaal marka aragtidayda aniga waxa ay tusaysaa sidii maalintii ha tifirin TV ga fiirin ha TV ga fiirin telefoonka igala soo ha wad ha wad ku maqla ha aniga waxa ay ila tahay farmaash inuu ku fashil ma xaqiiqda hadii la isku sheego waa gartay inuu ku hayo sidii nidaam diktatoriyad uu isticmaalayo waa gartay maxsadeen looga bixi karaa marka waxa looga bixi karaa asagoo shacabka u tanaasula oo isku day inuu dadka awooda la qaybsado oo joojiyo xoogga aad iyo aad guuleed aad u mahadsan tahay adigoo galkacyo jooga ee daawadayaal waxaan idinka codsanayaa markaan wada hadlayno in TV-ga aad gaabisaan si aan telefoonka uga wada hadalno oo aad ra'yigiina u dhiibataan anna aan idin maqlo idinkuna aad maqashaan dadkuna ayna maqlaan Universal TV Studio London iyo barnaamijka arrimaha Soomaaliya maxalka Soomaaliya laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal magacaaga halkaad joogtid waa cabdiweli maxamuud oo aalaba kala soo xiriiro waddanka Austria caasimadiisa Vienna aad iyo aad cabdiweli waa kusoo dhaweynayaa xaaladda Soomaaliya ka warra aragtidaada wallaahi horta xaaladda Soomaaliya ama qaabka wax u socdaan runtii ani ahaanteyda waxaan leeyahay dawladdu way qabatay laakiin waxa ay qabteen waxaa ka badan inta ay khaladaadka ay sameeyeen tusaale ahaan oo kale waxaa aniga haddaan igu fikir ahayn waxaan isku dayaa meel walba inaan kaa caburiyo ku ceyriyo marka waa dareemi kartaayo dee siyaasigii shalna waan arkayno dee maxay ahayd ku banaanbaxay madaxweynaha uu yiri ha layga saar marka waa dareemi kartaa mideeda kale maamul goboleedyada wax xiriira lama laho dhammaantood puntland iyo jubbaland inta badan madaxda iskuma fiicno oo dee waxaa ka dhexeeya xurguf siyaasadeed marka dee wax walbana waxa waa ii sheeg dib u dhis ma jiro oo wadooyinka inta badan dadku loo qabtan haba yaraatee ma jirto wax badan yacni khaldaad badan waddanka gudihiisa uu ka jira oo ah mideeda kale ciidanka laftirkiisa jagooyinka la siinayo xitaa ma aha qof u qalmo oo xitaa waxaa arkaysaa qof aan weligii dagaal yacni kasoo qayb qaadan aan ka ahe yacni ama dowlad usoo dagay u diririn waxaa arkaysaa da'diisa ama 25 ama 30 sano jiro ama sargaal ama jarnaal loo magacaabayo soo marka waxay ku dareensiinaysaa haddaad aniga igu fikir tahay waad noolaanaysaa haddaad igu fikir ahayna dee waxaa waaye yacni waxaad noqonaysaa qof aan dowladda shaqaynayn kale madaxdeenna waxaan doonaynaa bulshadu inay hor yimaadaan ay ka yacni su-aalaha la weydiinaya u adkaysan karaan oo dee yacni su-aasha haddii la weydiiyey inay gegsan karaan tusaale ahaan waxaan xasuustaa madaxweyne xasan sheekh xilligu ahaa waxaan xasuustaa universal miya maaqa inay qabataan fila barnaamij saas oo kale oo su-aalo lagu weydiinayo xitaa maraykanka ilaa dadka jooga soomaaliya marka waxaan leeyahay maxamed cabdullahi farmaaj iyo ra-iisul wasaare waxaan leenahay yacni video noo soo duumicna nooma keenayse ee bulshada hor imaada wax noo sheega bal waxa dhacaya waddanka maalin walba qof nin maskiin oo iska shaqa nolol maameedkiisa la dilaa wax dowladdii ka hadlo ama qof lasoo taagana ma jirto marka waxaan u baahannahay bal hana qanciye hadduu af nagu qanci karaan bal hana hor yimaadaano ha inoo sheegan ha yiraahdo waxaasi waxaa sameyn laakiin maamul fiidio soo jajaro loo dhiibay wariyaasha layiri soo daaya taasi micno badan anigu inaysan keenaynaan qabaa marka waxaan leeyahay dowrashadan waxaan leeyahay waqtiga loogu talagalay ayaan u baahannahay inagu inay ku dhacdo waxaan doonaynaa haddii la waayo qof walba codkiisu inuu bixiyo inaan la keeni karin waan dareemaynaa laakiin waxaan u baahannahay de 4.5 marka hore ku dhisneede labada 21-kooda u maleema in yacni ii sheeg maxay ahayd qof walba codkiisa uu dhiibo kare 4.5-keeda bal ha noogu dhacdo wixii ka dambeeyo hala gaaro wixii ka dambeeyo hala gaaro aad u mahadsantaa cabdiweli adigoo jooga Australia daawadayaal waa Universal TV Studio London iyo barnaamijka xaaladda Soomaaliya ood fikirkaaga ka dhiibanaysid meel kastoo dunida aad ka joogtaan laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baan kuu soo dhaweynaya walaal magacaaga halkaa joogtid liban axmed mustafa nuruz soo dhawow liban see u aragtaa arrimaha soomaaliya aad baan ugu faaxsan anigu waxaan ahay taageeraasta nabad iyo nabad codkaaga kor qaad xoogaa liban anigu waxaan ahaa tiri anigu waxaan ahay niman yaraa oo arrimaha soomaaliya hadal ula socda ma garan ha waa garta codkaaga weli waa dheer yahay la socoya meel fogo uga jiraa telefoonka ku dhawow waan ku dhawa haye cod maxaad tiri anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ku warhaya arrimaha soomaaliya ma garan haye haye waa sidee marka xaaladda soomaaliyood ka warhaysa iga waran waxaan ka warhayaa inay
loogu tala galay way dhacaysaa mise dib ay u dhacaysaa? Maya kulka horeeyaba waqti farsamada u baahnay, lix bilood ay ku darteen, si fuhur yaasna ku darteen. Marka haddii wax farsamada loo baahdo waan u maleynaya in lagu dari karo, laakiin mar la dhaho waxbaan ka soo dhaxay dowladii hore waktay inay shubtiri qaabkana ku darsaday. Waxaa shmaa hadda shan sano farsamaa oo shan sano shan bilood oo farsamaa ku darsaday. Marka wixii farsamaa waa laysla ogolaya, laakiin dalka burbur buu galaya hadday dhacdo dowlad ma jirtay. burbur ma galayo, burbur waa soo arnay waaye, arrimahaas waa soo arnay, waxay kala garayna. Marka dadka abaad ka jira anigu ma ku jiray, ma garan. Aad baad u mahadsan tahay codkaaguna waa iga fogaa. Adigoo jooga Kenya waa kuu mahadcelinayaa Liibaan. Daawadayaal, weli waa Universal TV Studio London, arrimaha Soomaaliya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, cagmadiga. Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal, magacaaga halkaad joogtid? Magacay waa Xuseen Maxamed Axmed oo jooga Sacuudi Carabiya Jidda. Soo dhawow Xuseen, ma la socotaa arrimaha Soomaaliya adiga? Arrimaha Soomaaliya haa, si fiican baa la socdaa. Marka caagmadhiga arrinta Soomaaliya waa laba siyaabood. Marka siyaabaha koowaad maxaa waaye, horta arrinta Soomaaliya ka jirto yacni hadda matalan hadda baarlamaanka dalad waxii ka dhaca waa ummadda Soomaaliya way loo socotaa sooma. Yacni hadda iyadoo shir loo fadhiyo, golo baarlamaan fadhiyo, madaxweynihii waddanka ugu sareeya fadhiya, aninbaa istaago firibi la qaatay oo firibi ku yeeriyay. Waa gartay isagoo protocol iyo midna aan ilaalin. Waa gartay marka midda kuwaas waa kuwa Soomaaliya qasaay, ma fahanta? dowladda naftigeeda bistiraaxa, haddii runta laga hadlo dowladda hadda jirta iyo dowladihii hore, dowladihii hore waxbay soo qabteen lama diidana, laakiin dowladda hadda jirta ayaa wax badan qabatay. Maxaa ka mid ah waxay qabatay? Arrinta ugu weyn oo hadda dowladda lagu ammaani karo waxay tahay arrimaha ciidanka. Waa gartay dad hadda waa dhageysanayo oo barnaamij ka soo qayb galay, sidii aad gabadhi walaasheed ka soo hadlaysay idaacadda ama dhageysanaya oo dhahaysay dhanka ciidanka xaggiisa yacni waxba ka sheegtay. Marka maxaan dhihi lahaa, haddii Soomaali haddiisan wixii jira aysan ka hadlin, ee ka hadlayaan bas wixii qaladaad oo dhaco, halka xabaa ama labada xabaa oo dhac bas ay ka hadlayaan oo dowladda ku cambaareynayaan, taas waa ayaan daran leeyahay. Waa gartay waayo, sababto ah dowladdan wixii abaalkeeda ugu xoogan waxay siisay ciidanka waayiga hore, iyadoo haddaan rul isku sheegin Soomaali waxay haddaan rul isku sheegin beena dadku aysan mugti. Waayo waayiga hore dowladihii hore waa isgooskan bar afar iska daayay xataa magaalada gudaheeda, waxaa gaaf wareega ciidamada AMISOM Afrikaanka. Waa gartay ayaa gaaf wareega. Hadda xilliga hadda la joogane, ninka ciidanka askariga kan ku imaanaya waa Soomaali, kan magaalada socda waa Soomaali. Laakiin warar ayaa sheegaya dadka qaar, marka la aado dhinaca Afgooye ama Balcad dhinaceeda, marka la aado in dad aan ciidan ahayn ay joogaan oo ay dadka lacag ka qaataan, arrintaas ma la socotaa Xuseen? Way jirtaa, waa dhacaysa, waayo sababto ah dowladdu seedaba yacni cagmadhiga dowlad seedaba yacni aniga hadda burburka waa soddon sano, afar sano iyo shan sano iyo toban sanan waxma lagu hagaaji kara. Haddiisan dadka shacabka Soomaaliyeed aysan xaq runta aysan dowladda ee la wadaageen. Aad iyo aad Xuseen. Hadda matalan hadda waxaan kaga hadlayaa, maxaa hadda Xamar oo kale, hadda Muqdisho oo kale, dadka Muqdisho degan iyo dowladda haddee wada shaqeyn rasmi ay sameeyaan ee Xamar keliya ee nabadgelideeda okay ay noqoto, Soomaali inteeda kale okay way noqonaysaa qabaaniga. waxaa saas u leeyahay xitaa waa aad matalan oo kale qaraxyaha dhacaya lagu leeyahay ama qof baa la dilay lagu leeyahay. Ninka qaraxa sameynayo guri lagu sameynayo waa Xamar gudihiisa weeyaan. Gurigaas guri daris buu leeyahay. Dariskaas haddii shan toban qoys oo darisa haddee jiraan, laba qoys ka mid ah haddee fal sameeyaan, shanta qoys kale ma ka hadli karaan. Aad weyn la ogiyiin haddee sheegaan waa in adeerkiis, waa in reer hebel, waa qabiilkiisa ama waa walaalkiisa ama waa ehelkiisa. Aad iyo aad Xuseen,
adoo jooga jidda sacuudi arabiya waqti fiican baad qaadatay waa kuu mahad celinaya universal tv studio london barnaamijka xaaladda soomaaliya waxa aad kala socotid iyo aragtidaada walaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam waraxmatullahi wabarakaatu cagbadhiga waan ku salaamay walaalo mid lamid ahaan kuu soo gudbinaya walaal halkaad joogtid iyo magacaaga aniga mustafa cabdirashiid baa la yihahdaa maxaan joogaa magaalada london soo dhowow arrimaha soomaaliya ma la socotaa xaaladda arrimaha soomaaliya waan la socdaa cagbadhiga horta aniga maxaan ahay somali nfp haya marka arrimaha soomaaliyana aad baa noola socda waayo soomaali waddanka aan tirsanaynoon fiirsanayno kaa weeyaan haya marka waad ogtahay soddon sanaan burbur ku jirnay soddonkaas sana way ka go'an tahay noloshii macnaha xagga xorriyadda markii la fiiriyo annaga soddon sana umaan xor ahayn soddonna waan dagaalamaynay waa gartay maanta ayaan dowlad aan helna soomaalina waxaa haysto waad aragtaa dadkeenna qurbaha ku nool dadka qaxootiyaha ku noolna waan ognahay noloshooda waa gartay war soomaali way baaba'day soomaali buuqana iska dayso waa gartay hadday dowlad ma aragtay haddaan dowlad helnay cilladna meel laga waynay ma laha marka wax walba oo macnaha inay lala boodo oo laga dhigo fooda waa midii waddanka uu nooga tumay soomaali hasu samarto cali raada ha codkaaga waa gogo ayaa xoogaa waagaag aad buu mahadsan yahay dabcan waa hadalkiisa ugu weyn waxa weeye dhibaato badan baa dhacday halaysu samro wanaag ayuu tabanayaa ninka dhallinyarada yidhi waxaan ka soo jeedaa asal ahaan gobolka waqooyi bari ee dhinaca kenya laakiin soomaaliya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ha cagmadhiga kula hadlaya laakiin tvgaaga waa dheer yaha walaal soo dhawo walaal magacaaga halkaa joogto walaal asalaamu calaykum walaal waxaan ka hadlayaa muqdisho gaar ahaan xaafadda holwadaag magaca magacayga maxamed baa ladhaha walaal maxamed soo dhawow muqdisho holwadaagaa joogtaa haye maxaa xaalka soomaaliya ka waran iyo xaalka muqdisho walaalow horta dhibka horta soomaalidu markaan anagu waxaa saarnaa dowladda laakiin dad markii laga hadlo dadka soomaaliyadaa dhibka wada soomaaliya waxay ka deglaadaa waa soomaalidu un laysku sheegaa la rabaa ma si fiican anagu shicib baa nahay misaal meel yaraan kaaga soo qabanaya xasan sheekh sheekh sharif buu kala wareegay haye xisbi buu watay xisbigiisa waxaa la dhahaya dumal gudid saddex sano wuxuu sameynayay xilwareejin iyo markuu kursigu ku fadhiisto tariinka isku xirto raba inuu dhaqaaqo oo dhahayo war maanta aniga qabyo ninkeedaa dhammaystiray hadlaysiiyo soomaaliya waxay soo iskaagta ma ogolin farmaaja la keenay farmaaja maanta nabad iyo nolol kuraaskii way la wareegtay maanta waxa markay qaban laheedaa la taagan yahay gacmaha ku dhaganaya marka waxaa taagannahay farmaaja ha baxo waaye farmaaja waa dirnay waxaa keennay xisbi kalaa keennay xisbigii kale imise oo haddana tariinka xerxeraya runta markii laga hadlo soomaalidaa diidan inuu waddankaa dhismo qof kasta oo soomaali ah anigan kula hadlaayo iyo adiga ila hadlaayo waxaan waajibkanaa inay soomaaliya dhismin sababtoo ah tariinka markuu xermar ma dhaqaaki laha annagaaba dhaga gacmaha ku dhagayne xaku tariinka ku soconaya marka maalin walba marka waxaa taaganahay maalin walba waxaa taagnaanaynaa tariinka meesha lagu furfuraa taagnaanaya hadda xasan sheekh meesha lagu furfuray maanta wuu taagan yahay tariinkii farmaajaa ku xerxerma oo dhaqaaki rabo gacmaha kutaaganayo waxaa leenaha hala doorto doorashaha dhacdo farmaaja meesha ka tuurayna xisbi kala imaanayo xisbi walbo imaadana wuxuu sameynaya min bidha ilaa min dhabaad inuu bedelo oo si kuraasi ku fadhiisto laakiin maxamed waxaas xaasidnimo soomaa waxaas maxay tahay waxaas xaasidnimada waxaa keenaya sababtoo ah xisbiga wuxuu ku shaqayn karaa dowladaha adduunka ka jirna waa taqaanaa xisbi waa garanaysaa xisbi wuxuu ku shaqayn karaa markuu kuraasi uu qabsado markaas wax qabad leeyahay xisbiga oo dhihi karaa bal halala xisaabtamo xisbigii nabad iyo nolol maanta marka la abuuray ilaa maanta waxay ka shaqaynayan sidai kuraasta kula wareegi lahay degmo ha noqdo askari ha noqdo madaxweyne ra-iisul wasaare amni wax walba ayaa la wareega maanta marka fursad hala siyaan taagan adi haddii la dilo la bedelo xisbiga ka imaado tariinkaana furfuraa tariin kale xerxeraa marka maalin walba soomaaliya waxay taagnaanaysaa dartiyaa taagnaanaynaa yaa la dhihin soomaaliya qof qof iyo eegin madaxweyne wax qaba karin dowladaa wax qaba karin annagaa diidan inaa wax qabsano adiga holwadaagaa degan tahay hadda holwadaag markaa ka baxday matalan kasoo qaad cali caliyow oo kalead degan tahay ama cusmaan geedi raage aad laamiga holwadaag raacdid aad beerta daraawiishta martid isgoyska sayidka aad tegtid dhinaca lambar afar a aadid wadooyinkaas ma bannaan yihiin mase askar badan baa joogta
walaalo wadooyinkaas oo dhan askar baa joogto meel walba uu xiran yahay dhib mala cagna dhiga horta dhibaatada jaalaa kuu sheega walaalo dowlad walbo imaato waxay samaysataa xisbi iyo dowlad iyo nidaam ay samaysataa xisbigaas markuu meesha ka baxa xisbiga kaloo imaado ilaa xisbigaas oo meesha ka bixinayo dowladdaas ma dhaqaaqi karto misaal kursiga aniga maanta fadhiyo waan ka tegay adigoo cagma dhiga imaatay aniga waxaa meesha ii joogo ciidan aniga adigto taliyaaleh waxaan ku talinayaa inay wax qasaan. Okay, halkaa ii jooji. Marka aniga aan madaxweyne ahay ee tartan aan galo ee laga guuleysto gudoomiyaha degmada Howlwadaag iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid waayba maxaan u bedelayaa dad shaqo fiican haya waaye maxaan u bedelayaa miyii sheegi kartaa? waxa keenaya kuu sheegaya misaal anigaa meesha qabtay fikirka ani aa wata kuma shaqaynayo qorba cagma dhiga fikirkiisa inuu ku shaqeeyo gudoomiyaha kasab waxaa igu amartay inaa aniga bedelo okay markaa tareenkii furfuro oo tareenkii aad ku xirxiro aan rabo inaa dhaqaaqane ilmigii dhammaanayo waxaa la leeyahay ninkaa waqtigaa u dhamaa waa la diro sidee marka dalka uu ku dhismaya xadee dalka ka dhismaya macnahaaga waan fahmay dhibka wadanka yaalo ma ahan dowladda ma aha ee xisbiyada waaye runta markaa isku sheegan xisbi walba oo talada hadda nabad iyo nolol hadday ka baxday xisbiga imaanayo saddex sano wuxuu ku qasbaya inuu nabad iyo nolol xisbiga ee dhistay oo diduriyo waayo hartii loo maqaabi karo albaab walba xisbi nabad iyo nolol aa fadhiyo askari ha noqdo saliis haliga noqdo qofka dhinaci koodaayo fanaa la siinaa shaqayaa la leeyahy shan xisbiga ayaa kamid ee xisbiga ayuu shaqo qabanay marka runta marka aan ka hadalno xisbi walbaba markuu talada ka dega xisbigii kale intuu talada la wareegayo waqti bay qaadanay marka dhibaato waay waa dhibaato laakiin arrintaas maxamed xisbiga waxaa afar sano kale marka loogu daro aad iyo aad maxamed aad a umahadsantaha nin xoogaa laa tahay waa ku mahad celinaya adigoo muqdisho iyo Howlwadaag jooga sida aad u fasirtay culayska jira inuu yahay in mar walba laga soo bilaabayo kow markii la yimaado aad buu umahadsan yahay laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullah aad baan kuu soo dhaweynaya walaal magacaagi halkaad joogtid dacaasha anha aniga wax kale war ma wateen ha cagma dhiga ha waa ku maqlaya walaal ha cagma dhiga wax kale ma qudhiye waxaan ku leeyahay hooyo aakhiri adduunya waa kala badan tahay soomaali fitnadaha laga dhaafo aakhiridaada u nafta hormeelay gaaraysa ma ogin dacaasha anha asalaamu calaykum dacaasha aad a umahadsantaha khayr allah kusiiya waa talo fiican in la dadaalo waa wax laga maarmaan ah laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu cagma dhiga waa ku salaama afar iyo tobanka iyo boqolka mid lamid aan kuusoo gudbinayaa magacaagi halkaa joogto walaal waa axmed salaad oo jooga kenya aad baan kuu salaamaya axmed salaad xaaladda soomaaliya ka waran walaalow xaaladda soomaaliya aad baan horta haddaan nahay dadkan reer kenya oo degan bulshada oo halkan degan oo ku badan aad baan uga murugaysannahay wixii shalay dhacay waana arrin aan aad uga xumaan waa gartay waxaan malaysanaynaa ammaan ahaan waxaa dowladdaana waxay qabatay qof walba waa ogya waana ka wada dhegeysanay haddaan bulshada soomaaliyadaanna waa gartay midkii ugu weynaay oo xilka ugu weynaay madaxweynihii saakay laba wiil ku orida ama saddex wiil ku orida oo xildhibaana oo dastuur u jiro oo wax walba ay jiraan oo nabadgeliya jirto in lagu oriyo horta aad baa uga xunna waa gartay ta kalo ku xustaa dowladda waxay qabatay nin walbo qof walba waa ka dharagsan yahay maxaabiistii lasoo daayo waa laga warhayaa dhulka say u dhistay waa laga warhayaa muqdisho say u dhismatay waa laga warhayaa wax walba garoomadii haddeen dhinaca bulshada dhinacaasaan u dhisannahay niyadanagu aad bay wanaagsan tahay dowladdaana horey u socotay waa gartay aad iyo aad waxaan ugu bogaadinaa nabad iyo nabad say wax u qabteen oo kala dambaynta leh oo sharafta leh oo iskula shaqeeyan horta aad baan ugu bogaadinaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa gartay goboladan intay ka sameeyan waa laogayaa baydhabo iyo dhuusamareedba intay u sameeyaan waa laga warhayaa say wax u dhiseenna waa ka warhayna laakiin waxa ay dadka qaar leeyihiin dhuusamareeb iyo baydhabo oo koonfur galbeed iyo galmudug dowladda aaday ula jiraan xiriir fiicanay leeyihiin oo arrimaha dadan halka ka wareysana waxay dhaheen yacni abaabulka waxa uu ka jiray muqdisho arrintaas maxaa ka jira cagma dhigo hadda maanta waxaashaka igala hadlaysa waa london londonna say iskula shaqeeyaan dadku waa okay bulshada daysa isla shaqeeya waxaba ma qabsato si fiican waxaa waaye micnuhu haddaan isla shaqeyno oo wax isla qabsanno way horaan u soconaynaa laakiin haddaan macaranno waa soddon fiifana meesha waxana dhiga waa taas waayo waa isla shaqey la-aanta aad iyo aad marka micnuhu waxaa waaye aad baa laiskula shaqeeyey horeyna u socdeen goboladii horey u socdeen kuwa haddeertana waxaan ugu baaqaya maamul goboleedda haddeerta xoogaha ay shaqaaqadu ay ka jirto waxaan ugu baaqaya inay dowladda kusoo biiraan horena noo wadaan na hogaamiyaanna doorashadana haddeerta waa dhici kartaa madaxweynuhu nuu ballan qaado doorasha way socdaysaa yii marka doorashadana ka qayb galna way ku wanaagsan meesha aad leedahay maamul goboleedyada dowladda may kusoo biiraan
dowladda lafteeda ma laga rabo miya inay dadka ay mas'uulka ka tahay iyo maamul goboleedyada haday xog ku jirto ay gogol dhigto ayada lafteedu ay baaqdo maxaa u diidaya dowladdu waa ku baaqdo already waa ugu baaqdaba waaba tiri baa waxaan ugu baaqaynaa in meesha ra'iisul wasaaraha ku baaqdo inuu la wada hadal yimaado oo la wada hadlo oo shisheeye uu gacanta nagala baxo oo annaga soomaaliyaan nahay soomaalina geed hoostiisa ku jira geed hoostiisaana wax ku wada dhamaysankarna geed hoostiisaana wax ku dhamaysanno sii xasan sheekh aan ogeynay iyo shashariif aan ogeynay sii cabdulaahi sport dabadda lagu soo dhisaan ka wareynay marka aan wax dabadna kugu dhigta annagu raalli kama yihiin raalli waxaan ka nahay in waddankanaga aan wax wada dhisanno oo soomaali danaha shisheeye aan ka dhex baxno wadantanaga aan gaarno aad baa u mahadsanta adigoo jooga kenya oo barnaamijka igala qayb galay daawadayaal weli waa universal tv waa ku mahadcelinaya walaal laynka kale telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hallo daawadayaal weli waa telefishinka caalamiga ee universal studio ku yaala london barnaamijkeenna xaaladda soomaaliya ee waa gebagabo telefoon iyo labo ayaan markan ka jawaabi doonaa ee dabcan ma noqon doona barnaamijkii ugu dambeeyey arrimaha soomaaliya barnaamijyo badan ayaa jiraya oo sidaadoo kale ad uga qayb qaadataan fikirkiina fayowna aad ka dhiibataan aragtidiinna ku saabsan qodobka markaa laga hadlayo iyo arrimaha guud ahaanba dalka soomaaliya dalka soomaaliya waxa uu noqday dal aad u dhibaatoobay marka la fiiriyo tan iyo 1919kii culaysyadii kala duwanaa ay yimaadeen walow xilliyada ay dowladnimadu jirta lafteeda dad badan ay tabanayeen cadaalad darro in lagu sameeyey allah awoodda leh ayaa xaqsoora laakiin dadka xilalka qabanaya waxaa laga rabaa jago kastoo ay tahaba inay noqdaan dad aad iyo aad ugu dadaala inay dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan ee hadda iminka soomaaliya marka la fiiriyo danta guud iyo danta gaar ahaaneed waxay dadku tabanayaan danta gaarka in la daba taagan yahay barnaamijyo soo socda waxaanu ku eegi doonaa guud ahaanba mas-uuliyiinta ka tirsan dadka xilalka haya sida ama wasiir ama haddii ay noqdaan dadka kale ee haya xildhibaannimada iyo dadka agaasimayaasha ama maareeyayaasha ah oo ay waxyeelan karaan ilaah baa deeqda bixiya laakiin aad u daba taagan amuurahooda ganacsi ee gaarka ah oo dadku ay u arkaan dantooda guud inay mashquul ku yihiin laakiin danta dantooda gaar inay mashquul ku yihiin laakiin danta guud aanay mashquul ku ahayn waxaan rajaynaynaa inaad mulba barnaamijyada markaad ka qayb qaadanaysaan qof walbaa fikirkiisa fayow ou dhiibto iyadoo si gaara cidna aan loo dulmayna biidnilaha karin barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa waxaan ahay maxamed axmed xaaji cagmadhiga waxaa soo saaray cabdulla cumar mudheer cali naaji ayaa igala qayb galay tan iyo kulan dambe intaan u yarahay intaan u weyna inta jinkaya daawal oo dhammaantiin meel kasto aad joogtaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu وسوال دويني دلك يا اسكلي